kooxaha waaweyn ee qaaradda yurub ayaa natiijooyin kala duwan ka keenay kulammadai ay ciyaareen ee horyaalladooda iyadoo intooda badan lagu dhegay rial madriid ayaa u dhowaatay barcelona waxaana farqiga laga horreeyo ku soo koobtay toban dhibcood inkasta oo kooxda reer kataloniya ay maanta ciyaarayso laba gool oo wakhti dambe ay kala dhaliyeen najo fernandis iyo marcos asensio ayaa rial madriid siiyey guul <goola> ay ka soo gaadhay katis oo ay marti ugu ahayd garoonkeeda iyadoo nasiibkuu diiday krim benzima oo birta garaacay fursado badan oo kalena khasaariyey ciyaartan oo macaalin karlo anjelotina siiyey qaar kamida, ka mid a ciyaartooydiisa muhiimka sida luka modridg karfakhaal iyo kamafinga isla markaana ay dhaawac fuod ku maqnaayeen toni cross iyo fenises junior ayaa waxaa los balancos goodhalinta furtay daqiiqaddii labiyo toddobaatanaad oo kubadu naajo ka toogtay bannaanka uu ku hubsaday shabaqa afar daqiiqdood oo keliya kadib ayuu markos hasensi hoggaanka u sii dheereeyey kooxdiisa oo u dhaliyey gool labaad o isaguna masaafo fog ka toogtay natiijadan ayaa ka dhigan in riyal madrid ay yeelatay labiyo lixdan dhibcood oo ay kaalinta labaad ku jirto waxaanay toban dhibcood ka dambeeyaan barcelona oo maanta la ciyaaraysa kooxda gadaafi dhinaca kale horyaalka waddanka talyaaniga ayaa laqabtay saddexda kooxood ee ugu jirta tartanka chambiyonsliiga oo aanay midkoodna guulaysanin iyaga oo dhammaadka isbuucan wada ciyaaraaya inter milan ayaa waxaa hal yeebar ku garaacday kooxda yar ee asmonsa oou iska leeyahay ra'iisul wasaarihii hore ee talyaaniga silviyo berluskloni oo horan u ahaa mulkulaha esmilan oo uu sannado ka hor iibiyey waxa kale oo barbaragalay esmilan si oo wakhti hore oo maanta ahayd hal ya hal dhibcaha kula wadaageen blonga oo weliba goolka kala holmartay halka naaboli oo hogaanka horyaalka haysa ee barbaro gool la'aan ah ku kala baxaen ferona oo kusoo booqatay garoonka diyago armado maradona horyaalka waddanka faransiiska waxaa guulweyn oo saddex yo hal ah gaadhay barisa jermaan oo ka tallaabsatay toban ciyaartay oo kooxda liinisa b s j ayaa u dhaar sannaday liinis oo hornaantii xilli ciyaareedkan guuldaro saddex yohala